xilli baxdii iminka la doortay yacni waxay noqdeen soomaali waxay tiraahdaa dameer xero male bay noqdeen dameero xero male madaxweynuhu waxaan odhan lahaa golaha hadday la maray sidaa ka daayo somalilan waxaa halkii ugu sarreysa gaadhay loonanka loogu jiro jirgudoonka golaha wakiilada somalilan oo maalmo koobani ka harsan yihiin doorashadiisa waxaana jira xudxudasho badan iyo kala jiidasho badan oo xildhibaanada lagu samaynayo dhanka mucaaradka oo iskaashanaya iyo sidoo kale tole xukuumadda somalilan haddaba shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa caasimadda somalilan waxay siyaabo kala ugu duwan uga hadleen arrinkaasi xildhibaanadii iminka la doortay waxay noqdeen soomaalidu waxay tiraahdaa dameer xero male bay noqdeen dameero xero male sababta waxaa la yidhi dameeruhu xero malehina marka ay habeenku galo hadba reerka ay tagaan unba xereeya waxaan arkayaa dantii loo doortay iyaga oo aan maratas an ka dhex muuqan oo ay ka dhex muuqato maratas hadba xisbiga ay iyagu dantooda gaar ahaan ay ka dhex arkaan un ka dhex muuqata taase caddaynaysa markaan waxaan odhan lahaa war wixii laydin doortay ummaddu ay idin dooratay ha laydinka dhex arko xisaabta xisbiyadan waxaan odhan lahaa de kala jiidashadaad kala jiidanaysaanay waa dantiinii dadkii ummaddii maaha taasaan odhan lahaa dadkiinu soo doortayna ilaaliya wixii laydin soo doortayna ahayd danta ummadda inaad ilaalisaanna ha laydinka dhex arko saasaan odhan lahaa waxaan qabaa inayna haba yaraatee wax laga filanaya inayna jirin oo ay yihiin niman xildhib maratas reeruhu ugu shaqa tagay inay yihiin taasna ay caddaynayso subaxba halka ay joogaan maalinka waxa laleeyahy kulmiya ay joogaan maalina waxa leeyahy isbaxaysiga ay joogaan taasa caddaynaysa inayna ummad maratas ayna u tegin inagoo waxa weeyaan doorasho galay waxa weeyaan xildhibaankii xildhibaanadii soo saarnay waxa weeyaan waqti badan ku bixinay in maanta maxaan ku dhahdaa ee kaljishiidanayo ama dowladdii ama iyagii maxaan ku dhahdaa ee khilaaf ka dhex jiro waa nasiib darro waxaa kaloo nasiib darro ah nin dhan oo maxaan ku dhahdaa ee waxa weyaan lola soo galay oo reerkooda waxaan kudhi soo saaray oo beeshooda soo saartay oo waqti lagu soo bixiyey in maanta la iibsadaa sida xoolaha la kaxaystaa iyana waa nasiib darro wallaahi kolley dee baayacaadu wax iska jirto dee kolley kala jiidashadu marka sabo iska dhacsa xataa markay xaroodaan xaaladooda de ay soo gebagabowdo laftigooda de kolley kala jiidasaas marka sabo iska dhacda laakiin anigu haddii la idilaalan lahaa kuma ku haboon kaa cusub mucaaradka ku haboon baan odhan lahaa labada xisbiyada dhinaca kale mooyaan dhinacana mucaaradka mooyaane dhinaca kale ma malaynayo waayaanu xisbi xaa kafkaana su-aal kale imaad weydiinaysaa maxaa laga filan karaa xildhibaanada inuu fartan soo baxo ayaa taageersana wliba wax qaban nuucaya laga filan karaa xildhibaanada xildhibaanada soo socda inay kuwii hore ay baradhaafiyaan halkii qoladii hore ay istaajisay inay kasii qaado madaxweynuhu waxaan odhan lahaa golaha hadday la maray sidaa ka daayo oo dee xildhibaanada dadku soo doorteen iyagaa soo doortay iyagaana baarlamaanka geysanaya marka ila meeraysada in laga daayo xildhibaanaduna dee ninkay u arkaan inuu wadanka soo saari karayo ay ka dhigtaan guddoomiye ka dhigtaan golfadhigana naga soo gabagabeeyey inshaallah si ugu dhaqsiyaa badan ayn doonay horta dee ninka lacag lagu baayacaa hadhow tole marka golihii tagaan dee hadhow tolena golihii lacag buu ku ansixinayaa marka arrinkaas arrin khaldan baan arkaa anigu raayi ahaanteyda waxaan u sheegaya xildhibaanada gacanteeda aan kusoo dooranay aan soo saarnay anagu in nin walba si danta dalka iyo diintuba ku jirto inay u shaqeeyaan oo kitaabka lagu dhaariyo ay xaqiisa mariyaan ayaan doonaynaa insha allahu tacaala dad badan baa soo doortay laakiin qof walbaaba dee isbeddel buu codiyey isbeddel ayuu codiyey inuu isbeddel lacuu codiyey qofkii haddii xildhibaanka wax yaroo basidiisa la siisto aan bal iibsado sharafdar ku tay isagana waa ku ceeb waxna ma soo korinayo dadkii soo doortayna uu khiyaamay ummaddiina uu khiyaamay dalki iyo dadkiina uu khiyaamay xildhibaankaas xildhibaanka maanta lacag lagu kala jiidanayo mana labada xusbi hortanu hal qof ma raacsanay haddii cid kursigaa la fadhiisanayo dee ninka da-daa ee weyn khabiirka ee weyn ee da-daa ee yaasiin aynanu cid siin lahaa haddii cid la dunya la doortay inu ninka la saaraaba ahayd ninkaas waa nin weyn kaga darta waalid buu yahay xamse muuse cabdi xamse dalha telefishinka madaxa bannaan ee star gudaha magaalada hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa
current account, saving account, iyo investment account. ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group